xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdullaahi warcade oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar uu sheegay inuu ka faafiyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo la xidhiidhay in xisbiga wadani uu diiday muraaqibnimada ardayda dhigata jaamacadda timcad ee gobolkaasi gebiley waxaana maxamed cabdullaahi warcade tilmaamay inaanay waxba ka jirin arrimahaasi isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi ugu horeyn jaamacadda gebiley xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay cod ku raadinayaan war aan jirin inay bulshada u tegiyaan gebiley wadani waa magaaladiisii jaamacadda gebiley waa jaamacaddeedii marnaana umaanaan oran oranna mayno ummaddana ma qabato reer gebiley ma qabato inaanu nidhaahno soomaalilandna ma qabato jaamacad dalka ka midii kama qayb gelayso ardayda jaamacadda ku jirta kama qayb gelayso arrinta doorashooyinka oo komishanka qaranku ma qoran karo laguma horan si ay ugu helaan cod waxay warbaahinta kulmiye maanta ku sii daayay in xisbiga wadani diidan yahay jaamacadda gebiley oo hadal laga xishoodo hadal dadka lagu ilaa maaha hadal ay geeyaan maaha hadal xisbiga wadani geeya maaha aada iyo aada baan uga xunnahay waxaan leedahay jaamacadda gebiley waa horboodka oo dugsiga qaraxo waa horboodka somalilan iyo jaamacadaha kale dalkuba mid walbana qadarin iyo ixtiraam baanu haynaa diyaarna waanuna waana hawshii komishanku lahaa waxaana jecel lahay komishanka qaranku inuu arrintaa xisbiga kulmiye uu warbaahinta geliyay waxba ka jirin u tallaabo degdega ka qaado waxaan u sheegaynaa arrinta gobolnimada ay ku celceliyaan xisbiga kulmiye 7 sanadood buu dalka joog golaha wakiiladu wuu u qoray in gebiley laga dhigo gobol cidda hortaagan waa ayo moodaniba guddoomiye cabdiraxmaan guddoomiye uu ka ahaa golaha wakiilada markii loo qoray in gebiley gobol laga dhigiyo gobolladii kale la magacaabayba cidda hortaagan waa kulmiye waxay maanta gebiley u qabanayaan maxay maanta ugu qaboon laayihiin waxay biri u qabanayaan gebiley gobolnimadeeda dulmi badan baa ku jira muddo dheer bay sugaysay cidda maanta dulmideyna waa cidda 7 sanadood dalkan xukumaysay haddana doonaysa inay gebiley cod kaga helaan war aan jirin oo ay wadani ka sheegaan maxamed cabdullaahi warcade wuu sii watay hadalkiisa oo wuxuu tilmaamay in xisbiga muxaafidka kulmiye uu jebiyey qodobo la xidhiidha doorashooyinka iyo digreetuhu madaxweynaha soomaaliland soo saaray dhowaan oo la xidhiidhay inaan shaqaalaha dowladda lagu dari karin xubnaha ololaha isagoo mar kale ka hadlayna wuxuu yidhi arrinta digreetooyinka madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa digreetooyinka uu soo saaray komishanka qarankana waxaan ka codsanaynaa in sida ay yihiin madaxweynuhu soo saaray oo ay u fuliyaan madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay nasiib darro waxaa muuqata guddigii ololaha ee ay soo saareen ee kambeynka ee xisbiga kulmiye soo saaray waxaa ku jira macalimiin waxaa ku jira kaaliyaal waxaa ku jira shaqaale dowladeed waxaa ku jira maamulayaal waxaa ku jira wasiiro waxaa ku jira meer waa nasiib darro xukuumaddii iyo xisbigii wada socday oo arrintaa wada socday waxaan leenahay komishanka qaranku arrinka waa inuu fuliyaa arrintii wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray oo siisan u dhaqangeliyay wixii taa ka doonay waxay noqonaysaa doorasho ma doonayn uu kulmiyeley waxaan leenahay banaanka u soo baxa shuruucda dalka raaca ixtiraama madaxweynihiina oo madaxweynihii qaranka ah sidaan anaguba u ixtiraamayno una hogaansama wareegtooyinku madaxweynuhu soo saaray komishankuna waanu tallaabo ka qaadaa degdega ummadda dhan loo sheego taa intaasa kusoo koobaya arrinta soomaali weyn waxay ku celceliyaan madaxweynaha haysta imika qayb ka mida muqdisho iyo ragga la jooga ee guddoomiyaasha sheegtay ee u shaqo tegay xabar waxay ku celceliyaan inay soomaalilan ay raadinayaan sidii ay soomaaliya ugu celin lahayen in badan baanu ka maqalnay waxaan u sheegaynaa soomaalilan oo ummad tashatay oo ummad go-aan gaadhay waxaana ka hadlaysaana waa taariikh 25 sanadood ka hor soo jirtay dalka 80% maba garanayaan waxaana ka hadlaysaana inaydii war soo celinaynaa wuxuu yahay waxaan garanayaa kilalka sharaad waxaan garanayaa jabuuti laakiin qoladiinan xabar joogta ee dhawaaqaysa meelala meela xabar ku taallo 77% maba arag marka walaalayaal waxaan leenahay anjaar fiican ahaano arrinta afti baa laga qaaday arrin wasiira gaadheen iyo madaxa gaadhay midamaaha shacbigaa gaadhay shacbigeena go-aankiisa waa lagu qasban yahay hadday adduunyada tahay
يا هذا الصومالي تاي يا هذا عيد البطاي عيد كرتان ما شفتوا هنقول تعليم يا حمر ونتقريه وطورة سومالي وين قاعدين اسمان أحمد اسمان ستار تي في هرقيسا.